Waxaan soo taandaa wadayaal xabar wixii laga soo gaaray habeenka caawa dalka iyo adduunka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Waxaan ku arki doontaa warkayaga habeenka caawa dib ugu laami doona munaasabadda xalay lagu soo gabagabeeyay koobka 27-ka Juun oo uu joogay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana guushay raacday kooxdu ku ciyaareysay magaca Sid. وزيركو الخافين تا يودقان كا مداني علي عبد الفارح ايا ما تا قابلي فاندا قران كا ايجابوتي فادمو احمد بن بيل بنا عوركا صوماليا هدولد بروندي ايا شاكتين تيجدوان اذا مكا صعودا بروندي دالكا صوماليا دمات كا بيش جوية اي صو صعوتا حالدا فلسطينيين تا ايا تاقن باريقان دحي وحالوكا لبحي فتاح اي حماس intaasii wararkii oo kooban haatanna isagii oo dhan warkii dalka xagga ciyaaraha sportiga waxaa la soo gabagabeeyay habeenkii xalay koobka 27-ka Juun way guushu raacday kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda gurmiinta ee Djibouti munaasabadaasi waxay ka dhacday habeenkii xalay tooleed garoonka Xaaji Guuleed ee lagu magacdaray Alan Xariistay ee ku yaala caasimadda Djibouti waxaana hormuud ka ahaa munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib markii labada kooxood ay kala baxeen hal iyo hal labadii qaybood ee ciyaartaasi waxa loo gudbay qaybta goolkulaha gool ku shiraacday kooxda Sid ku ciyaarta munaasabadaasi ka soo koobay madaxweynaha waxa uu joogay ra'iisul wasaaraha dalka wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Faarax Magal gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo waliba marti sharaf ka waxa ka mid ah ciyaartoyiga caalamiga ah ee ka socday kooxda Miro AC kala qoon sidoo kale iyo kumanaan dadka reer Djibouti ee xiiseeya ciyaarta kubada cagta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacanta kaga riday koobka 27-ka Juun ciyaartoyda kooxda Sid ku ciyaarta waxana ay badisay Sid markii labaad koobka 27-ka Juun loo yaqaano ciyaartaasi shalay waxaa lagu ciyaarayay garoonka Xaaji Guuleed ee ku yaala caasimadda Djibouti garoonkaasi sida loo yahay maalintii shalay waxaa la dhigay tigaada garoomada kubada cagta oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay maalintii shalay waxaana garoonku shalay uu ahaa garoon caalami ah oo aad u qurux badan munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa si aad uga qayb qaatay isagoo u joogay habeenkii xalay ilaa iyo dhamaadkii ciyaartaasi lagu soo gabagabeeyay koobka 27-ka Juun oo ka dhacay maalintii shalay socodina ilaa iyo habeenkii xalay garoonka Xaaji Guuleed ee ku yaala caasimadda Djibouti kadib markii ay dhamaatay ciyaartaasi waxaan wareysi la yeelnay goolhayaha kooxda Sid iyo Sharma Kamicaad oo isagu ah horjoogaha kooxda Sid waxa soo qaaday wareysiyadaasi Yasiin Rirash horyaada ee loo qaaday Super Cup ka kooxda Sid ee loo qaaday ilaahayna ii hirgeliyay inaan qaado ee ku faraxsan yahay inaan kala ku Sid la qaado maashi la sugayay inuu noqday wallahi maashi waxaan oran lahaa horta kala ku sideeyay kala ku Sid ciyaar fiican inay ciyaareen oo aad iyo aad u adag wallahi horta rajadeedu islaas tahay kasoo ilaahay nala garab galay talagalkeedu waxa ay ku guuleysanay waana ku guuleysanay alxamdulillah kuwaasi waxay kala ahaayeen goolhayaha kooxda Sid iyo horjoogaha ama kabitaanka kooxda Sid waxaa soo wareystay Yasiin Rash oo joogay habeenkii xalay munaasabadda gabagabada koobka 27-ka Juun ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta qaabilay danjiraha qadar uu jooga Djibouti Xamed bin Maxamed Al Khalifa oo ugu tagay ra'iisul wasaaraha booqasho sabootin ah danjiraha qadar waxa uu soo dhammaatay hawshii ugu hayay dalkiisa Djibouti waxa uu joogay sanad iyo badh waxa ayna ka tagi doonaa waddanka Lebanon oo ka noqon doono danjire kulankaasi maanta waxaa lagu lafaguray cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee qadar iyo Djibouti guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ayaa maanta guriga ummadda ku yeeshay fadhi ay iskula eegayeen mashruuc xeer oo lagu ansixinayay heshiiska iskaashi ee Cotonou waxaana u joogay munaasabadaas oo ka qayb qaatay xukuumadda wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Cali Faarax Asowe fadhigaasi waxaa daadinayay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Muusa Barabeyta Daa'uud waxa kale oo joogay xogayaha guud ee wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha xildhibaanada ayaa ka dhageystay su'aalo iyo macnooyin kala duwan wasiirka maaliyadda waxaana cod buuxa loo qaaday ansixinta mashruucaasi in loo gudbiyo kal fadhiga loo dhan yahay ee baarlamaanku uu yeelan doono dhowaanta dhinaca
dhinaca fanka iyo muusiga wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsan boorsaha iyo wargaysiinta ahna afayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa fanaanka qaranka Faadumo Axmed Dambiil oo joogta Djibouti tan iyo maalintii Khamiistii kulankaasi waxa si goobjoog ahna uga qayb qaatay agaasimaha raadiyo iyo telefishinka Djibouti mudane Cabdi Caatay Cabdi Faadumo Axmed Dambiil ayaa wasiirka warfaafinta waxa uu rajeeyay soo dhawayn wanaagsan iyadoo naqala qayb qaadan doonta xuska sadan jirka calanka waxaan la yeelanay wareysi ballaaran oo aan ka wareysanay dareenkayga Djibouti matikeega horta dareenkaygu Djibouti aad iyo aad buu u kacsanaa markaa soo degayay kolka u horeysa intaanan bilaabin ciisigeeda halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne aniga xaggeyga qaali igu ah iyo marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayid oo iyadan aadan u jecelahay oo in badan fanaanteeda gacan macaan gacanta soo qabatay ayaan horta salaamayaa. Waxa kale salaamayaa dalkayga shacabiga dadweynaha ku nool hadday oday tahay hadday inay yar tahay hadday cid kastaba ayaan salaamayaa. Waxa kale aan salaamayaa walaalkay wasiirka Cali Cabdi Faarax oo aniga igala soo hadlay Djibouti dadka reer Djibouti ama dibadaha ku maqnaadaan waxaaba Djibouti sidii anu aan kaga tegay ma aha Djibouti isbedel weyn baa ku dhacay sababtoo ah madaxweynuhu aad buu u dhisay dalka hadda hadii laga dhoofi jiray waa loo soo dhoofayaa waa loo soo shaqada hadda dad badan waxaa jira ingiriiska joogay reer Djibouti oo hadda soo socda ma garanaysaa bismillahi wara allah daaya Ismaaciil Cumar Geelle booqadii iyo baalkii iyo qalabkii jabnaa uu ka saaray Hong Kong buu nooga dhigay Djibouti Hong Kong bay noqonaysaa yaa macdanteenana waa loo ufiqi doonaa Djibouti waa loo soo shaqo tagayaa lagama shaqo tagayaa dee toole haddaba in ugu dambeyn Faadumo Axmed waxaa joogta dalka maanta in wax cusub oo aad u soo samaysay calankaaga hadday jirto maxaa ka mid ah ballan noloshaada waa u soo sameeyay waxaa jira saddex hees mid weli lama tumin laakiin laba hees oo aada u fiican ayaa lagu soo talagalay iyo hees kale hadda aan tan la tumin doono oo sabab marihii awlaha marka haddaan iyana ka yara ka maqashiino taa horeysa inkastoo mid aan xabeebsanahay midow waxaa jira anigu ma garanayn karo dalka wax sheegaya kowde laakiin waxa weyn dareen horay oo dalka gees ka gees dadba ka irqado la deeqate Allah ayuu ku da Faadumo Axmed Dambiil fanaanka qaranka oo maanta igu waramaysay xafiiska wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsan boorsaha iyo wargaysiinta ahna afayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax waxaad la socon doontaan wareysigaasi oo dhan Faadumo Axmed habeenkan caawa kadib wararkayaga xagga telefishinka geesta siyaasadda ku wajahan guriyeynta horumar ballaaran ayaa dalkeenu uu gaaray waxaa la dhaqaajiyay oo la hirgeliyay guriyo cusub qof walba oo muwaadin ah oo reer Djibouti in uu helo hoy waa laga maarmaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo markii uu soo fuulay hoggaanka dalka siyaasadda guriyeynta waxa uu ka dhigay arrimaha uu siinayo mudnaanta haddaba maxaa la qabtay guriyeynta leeg ayaa la hirgeliyay maxaa hadhay oo lagu tala jiray in la hirgeliyo faallada warkaasi waxay u kurgashay Faadumo Faarax iska guriyeynta ee Djibouti waxaa la aasaasay bishii koowaad 2002 xafiiskan uu maamulkiisa hayo Khadiir Cabdalla ayaa waxa uu qabtaa hawlo dhowr ah jagooyin dhul ah oo la iibiyo iyo dhismaha guryaha kirada iyo iibka ah waxaa la aasaasay xafiiskan kadib markii la dareemay baahida loo qabo in qof walba oo muwaadin ah uu guri yeesho guryaha uu gacanta ku hayo xafiiska guriyeynta ee Djibouti waxaa ka mid ah site gargaar oo ku yaala Dekaduz waxaana ka kooban yahay ilaa 250 guri gargaar waxaa loogu talagalay xaasaskii daadadku dhibaateeyeen bishii afraad 2004
مصيبة الدبيعية كذب بها أيو إلا إسلام ركيبة مدحوينها جمهورية جبوتي مدن إسماعيل عمر قيلي إيو حكومة دي سباقاتين قرار وكسوا بحي مشروع لقد سيو ستي دن أول دتيو ريري دالته وقارين دباتناها وقاستين لما يكون إيو لحدي أول دما إستري إقرقار أيو مدحوينها جمهورية جبوتي فري إساقو وجو وزيركا قريانتها جبوتي سند أي إمكا اللغة توبها درتبها واحد دقن ستي قرقار حاسسكي ومفاتيح دلو قلبيي أو كذلك ستي مروركي ديح داف بيار كيد أي مركي هر دقنايين داوتكونا كوهلين انتا سؤول ماها وحا كلاو كمدا ستي يدها وقعانتا كوها يحفيسك قريانتا جبوتي ستي برواقو آن يو وليبا ستي برواق دي وكذا حوالها دلبي دا لغدس الدولو خسي هاتي إنكا مشروعية دا كجرتا سيدا الله شاقينا مارايها قودي حخيص قريانتا جبوتي مدانا خبير عبدالله يوسف وحا كمد أها أولا وين هلها وحفيص كيبو قبتو دوكا الله شاقية يو قدتكا ودقن سيدا كميل قاركا يو بحنتا جقوينكا وحا كلاو خبير الله شاقي إني أجندها وجرتو سيدا ومن بخصها بدن اوهر قلي دونان ستي برواقو دي او قلدة اكتي لغد سيدانو يوليبا ستي طوان كن او قريكا كوابان وحانا مال قلين دون تبويري مدن خبير عبدالله دلكا ماليزيا وركا كلي اي دلكا وحا كميدا خوض الله حقا نضافد اي ترتنحا قكو بدا اكتا او لغو تلقلي علانكا ايا كبلا ميدق مدا خلهم اي كترسن الضبالكا علي صريح هاوش حقا نضافد وحا سوقا بانقابيي اقوديقا ميدوغا او رداي كجرا خلهم او قدوميه او كي هاي عثمان بقرري وحا ناها قوديقا سيو بقاجي او لغو حقا نضافد او اي كغيب غاتين او ردا كجرا ديق مدا خلهم جيس كلي وحا لغاجي oo lagu talagalay degmada Barkeena sida jirka la dabaaldegayno dhawaanta waxaan soo qabanqabay tartankaasi xagga kubada cagta ururka horumarinta dhalinta ee dhinaca degmadaasi hoolhol uu gudoomiye uu ka yahay Muse Miguel Barre oo isagoo ah gudoomiyaha uu gacis gelin PP ee degmadaasi hoolhol tartankaasi waxa ka qayb qaadanaya ilaa iyo 12 kooxood waxaana soo gabagabeyn doona ay socon doonaan ilaa iyo maalinta calanka loo dabaaldegayo isla arimaha lagu talagalay sanad guraha calanka tartanka heesaha iyo gabayada ayaa ka sii socday habeenkii halay xarunta saliinka ee ruwaydaha ee dalka waxaa lagu soo bandhigay halay heeso iyo waliba gabayo iyo buraanburo tartankaasi xagga heesaha iyo gabayada waxay socon doonaan ilaa iyo 20-ka bisha Juun ee aan ku jirno waxaana soo qaban qabsiga wasaaradda faafinta iyo dhaqanka ee Djibouti dhinaca waddanka Soomaaliya kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Burundi ayaa tagi doona caasimadda Muqdisho dhamaadka bisha Juuniye ee soo socota
warkaasi waxaa shalay ku dhawaaqay afayeenka ciidanka Burundi liibno kolonel Adolphe Manirakiza isagoo warramaya wakaaladda Faransiiska wararka lagu magacaabo AFP ayaa afayeenka ciidanka Burundi waxa uu tilmaamay in 987 askari oo reer Burundi ah inay tagi doonaan Muqdisho si ay uga qayb qaataan ayaa uu yiri hawlgallada xagga nabadda ee ay wadaan ciidamada midowga Afrika ee lagu magacdaray Amisom gees kale waxaa lagu soo warramayaa dawladayaasha dalalka xubinta ka ah golaha amniga ee qaramada midoobay iyo gudiga midowga Afrika in uu furmay maanta wada xaajood xarunta gudiga midowga Afrika ee ku taala Addis Ababa gaar ahaan dalka Ethiopia kulankaasi oo uridaha uu furay gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Alpha Umar Konare waxa ajandayaasha ka mid ah xalinta khilaafyada ama colaadaha ka jira Darfur Soomaaliya Ethiopia Eritrea Cote d'Ivoire iyo dalal kale oo ka mid ah dhinaca qaaradda Afrika haga wararka caalamka xaaladda dhulka falastiiniyiinta ayaa taagan bariga dhexe maxamed abbas waxa uu kala diray xukuumadii hoggaaminayay ismaaciil haniye salaam fayaad ayaa uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xamaas dhinaca isgaar bixida ra'iisul wasaaraha cusub oo la soo magacaabay waxay tirmad u garanayno dhulka falastiiniyiinta waxaa loo kala baxay fatah iyo xamaas faalada warkaasi waxay noo haya abdulkariim حسن محمد أكدب أمركي ومدحويناها فلسطينيينتو محمود عباس طلبك حيوبية رئيس الوزراء إسماعيل هنية وها مدحا قربك حماس أجاو حو جدد سيوسو مقعابي وزير كمال يده أي حكومة فلسطينيينتا سلام فياد أنك اللي راهضو وحدو مدحوين عباس وكو أمرسي وزير كاسي إذا حكومة ددك اللغو صوبسة وكسو أمابلو أدوك فلسطينيينتا أسي هاتي حزبك حماس أو تلقى عمتك وهي ما ملك جيد قزه أي هجامي رئيس الوزراء إسرائيل هني أي سأقول عن سري قرار كاسك سويري أنا الحوينا فلسطين تاع محمد عباس أي كم جعبي رئيس الوزراء عصب سلام فجد كاسي أو حماس أو كتب علي إن يهمت أنا وافق سري حرش ويا له دولة فلسطين تاع حزبك حماس وعو شغيل حكومة ديسو أي حلك يسدي عادي جهت وجودن دولته iyad oo dag aan u dhigi doonin qaraarada iyo go'aanada ka soo yeeraya madaxweynaha falastiinta maxamuud abbas isla degmada bariga dhexe wasiirada arrimaha dibadda ee ururka jaamacadda carabta ayaa ka yeeshay arrinka falastiin shir degdeg ah waxaana ay cabaareeyeen talaabada ay qaadeen xamaas ay ku qabsadeen qaysa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada carabta waxay sheegeen inay muujinayaan taageero xukuumadda madaxweynaha falastiinta maxamuud cabaas gees kale midowga yurub maraykanka iyo dhammaan reer galbeedku waxay taageerayaan iyaguna maxamuud cabaas qodobka sidoo dambeeyay daawadayaal laga wixii laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dowladaha waxaad kala socotay telefishinka Djibouti satellite-ka iyo internet-ka waxaan idin tagayaa dhammaantiin nabadgelyo iyo aman allah la socod wanaagsan qaybaha kale ee barnaamijka telefishinka ee habeenkan caawa